munaasabad agab lagu wareejinayo maxkamadaha ku yaala magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle agabkaas oo ka yimid maxkamadda sare ee dalka ayaa waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeelaha dhexe mudane Ahmed Meere Makran kaas oo gudoonsiyay agabkaas maxkamadaha masuuliyiintooda Xamd Abuqar Xasan Xamdi Dhool ayaa warbixintaasi ino soo koobaysa maamulka gobolka Shabeelaha dhexe ayaa waxa ay deeq uga timid maxkamadda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya hoos ugu jirta kumbiyuutar iyo buugaagta sharciga ay ku wareejiyeen maxkamadaha gobolka Shabeelaha dhexe oo ugu horeeya maxkamadda arafaanka gobolka Shabeelaha dhexe gudoomiyaha gobolka Shabeelaha dhexe Ahmed Meere Makran ayaana deeqdaasi ku wareejiyay maxkamadaha gobolka Shabeelaha dhexe gudoomiyaha maxkamadda arafaanka gobolka Shabeelaha dhexe Sheikh Axmed Siid ayaa ka mahadceliyay deeqda ugu timid maxkamadda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya isla markaana uu ku wareejiyay maamulka gobolka Shabeelaha dhexe isagoona ka warbixiya waxyaabaha ay ka kooban tahay deeqdani. Waxaan rabnaa deeqdaas oo loogu talagalay ee aniga aan ka soo wareejiyay gudoomiyaha maxkamadda sare 7-7-20 bisha markay ahayd aan ka soo wareejiyay aniga adigu ku wareejiyo maxkamadda sare ay ugu soo talagashay UNDP ayay qayb ka tahay. Waxaa kaloo la jirto 18 buugta sharciga ah oo isugu jiro habka ciqaabta iyo qaanuunka ciqaabta iyo madaniga iyo habka madaniga ay isugu jiraan. Madaxweyne gudoomiye, waxaan codsanaynaa maadaama hadda shaqaalihii garsoorka ay joogaan inaad gudoonsiiso deeqahaas. Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Shabeelaha dhexe Ahmed Meere Makaraan ayaa ka hadlay deeqda uga timid maxkamadda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in horey looga baahnaa in maxkamadda ay deeqdani soo gaarsiiso, balse hadda ay ugu mahadcelinayaan deeqda uga timid maxkamadda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna ugu baaqay maxkamadda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya in ay tayeyso maxkamadaha gobolka Shabeelaha dhexe. Maanta maaragtay deeqdan nooga timid maxkamadda sare, haddii ahaleed maaragtay kombuyuutarada iyo haddii ahaleed maaragtay sharcigii buugaagtii sharcigii ku qoranahay oo lagu dhaqi lahay nidaamkii maxkamadda iyo maaragtay ku shaqayn lahayd, aad iyo aad aan uga mahadcelinaynaa maxkamadda sare. Walow aan dhihi karno maaragtay soo ma dhaqsan, laakiin hadda waa un bilaaban ka haynaa. Mar hore inay maaragtay intaan ka badan oo keenaan ay ahayd si aan maaragtay u loo tayeeyo maaragtay maxkamadda gobolka. Maxkamadda gobolka waxay ku shaqeysay duruufo aad u fara badan, duruufo aad u adagay ku shaqeysay. Run ahaanteena maaragtay duruufahaas hadda iyaga hay-addii ku xiraayeen maxkamadda sare iyo garsoorkii ahayd, waxaan leenahay kulli ayagana gacantooda wax ka maqnaay ma hadday ku jiri lahayd. Mar hore inaan soo gaarsii lahaydaan aan maaragtay aaminsanahay. Haddana waa uga mahadcelihiinaa inta ay noo keeneen, in ka badanna waa ku sugaynaa intaan kaliya maahan. Waxaan ka rajaynaynaa inay maaragtay kombuyuutarada ay soo dhiibtay iyo maaragtay buugaagta sharciga ku qoran ay soo dhiibeenba miisas fiicanoo lagu akhriyay iyo miisas fiicanoo la saaraysan lahayn ay kasoo hormareen. Marka waa ka xunnaa horta in miisaska soo hormaray aanba isku soo dareenaya. Xafiiskan aan joogno rafcaanka hadda gudoomiyaha joogiyo sidaan u quraxsan waxaa qalabeeyey gobolka. Marka annaga dadaalkeena xafiiska gudoomiyaha rafcaanka, maadaama asiga laga soo bilaabayo asigaan dhaafi weyna mogti, laakiin labada kale inay soo qalabeeyaan ayagii ahayd ay maaragtay gobolkii iyo degmadii sidoo kale u qurxan ay maaragtayna gaarsiiyaan. Haddii ay maaragtay intaan ay nooga sintaana kulli aniga dadaali doono gaarsii doono hadduu Ilaahay yiraahdo, oo inaan maaragtay xafiisadeena quruxsano iyo meelaha lagu shaqeeyahayo annaga ayay maaragtay nala ka rabaa. Ayagana waa kaashayna wax alaal wixii nooga yimaada hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaana ka rajaynaynaa khayr badan iyo intaan in ka badanna waa ka rajaynaynaa. Kombuyuutarada ay noo keeneen waa qalab loo baahnay iyo dhammaan maaragtay buugaagtaba, waana maaragtay uga mahadcelihiinaa dareenka wanaagsan iyo shaqada hadda bilowga. Waxaan rajaynaynaa inay maaragtay intaas waa maaragtay canaan iyo xasuusin waay maahane, waa ognahay inay gacanteeda hadday wax ku jiraan inay intaan ka badan ay keeni lahaayeen. Haddana waan ka sugaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo bilow fiican waaye, bilow baraka Allah nolkaaga anooga dhigo bilowga maaragtay noo bilowdana maaragtay. Waxaan uga rajaynaynaa maxkamaduna inay maaragtay ayaguna ku dadaalaan qalabkaas
Soomaalidu waxay caado ka dhigataa wuxuu haday maarta dowlad leedahay lama kala laha amal lagu dhiila qofku lama dhaqaaleeyo lama daryeelo aan kale jeeyna qalabkan lagu wareejiyo in maanta adigu bilaaw haysan hadii meel bilaaw lagu siiyo oo meel bilaaw aad fiican ah heshay waa inaad maarta waxaaga dhaqaaleysaa say wax kale kugu yimaado oo u la suugtid laakiin hadii wixii la isaga dheelo boor ka buuxsamo qashin ka buuxsamo qad haday ka go'day iyo maarta inta meel la isaga xoro laga tago dib culus lagu deeyo maalkii oo halaabo hore looga sii socdo haddana waxa uu naqay meeshaad adoon gaari meel kale gaari ama meeshaad u naqaysaa xamdi awkar xasan xamdi dool afrika kabel tv johar